ummadan wixii loogu shaqeyn laha wixii faqriga ka saari laha inuu qof jeebka ku shubto iska qaato deedna magacyo loo bixiyo dhacdhac qaad isagaa iska leh nin raga weeye uu ka samaystay ka faa'iidayso intaa joogtay qof baa igu yidhi wiik baan joogay guri baana ka dhistay hal wiik oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay waxaad soo xaalufisay 10,000 oo soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay 10,000 baa faqri 6-3 sano kadib sidan inay noolaadaan ma dawba anigu waxaan filayaa inaysan daw ahayn waxaan filayaa inay tahay habaarkii uun ahaa kayrkaa ka hadh kayrka allah ka reebo kayrkii ka hadhnimo inay tahay kayrkeen waan ka harnay marka su-aashu waxay tahay maxaan ugu harnay maxaa inaga qaldamay haddii aan dhahnay waxbaa inaga qaldamay muxuu ahaa wixii inaga qaldamay waxaan filayaa dadka soomaaliyeed way wada ogyihiin wixii qaldamay dowladdeennii iyo dhaqankeennii iyo himiladeennii iyo meesha aan u socono oo dhan waxaa ina wareejiyey waxa weeye kow qabiilkaaka qabyaalada qoladii halkan ka heysaysay oo magacayga sheegtay oo fanaaniinta waan mahadcelinayaa laakiin waxay igu yidhahdeen qabiilka iska ilaali waaye idinkuna iska ilaali qabiilka la iska ilaali qabiilku waa qabiil laakiin waxaan ka hadlaya waa qabyaalada carab cidina kama qabiil badna cidina kama qabiil jecla laakiin haddana waxaa u kala saarmay qabiilka iyo qabyaalada qabiilku waa qabiil qabyaaladuna waa in qabiilkii soo raro booskiisii oo booskii dowladnimada la dhigo oo deedna asagii uu iska dhiga dowlad waana biyo iyo dab bay isku yihiin qabiilka iyo dowladdu maxaa jira qabiilku waa discrimination ku yaqanaayo hebel iyo hebel annaga naga mid maha dowladduna waxay rabtaa yaa ugu fiican dadka marka isma qaban karaan sidoodaba waxaa la rabaa qabiilkun inuu qabiil ahaado sharaf leh oo karaamaysan oo laysku garto siduu ilaahay sheegay litacaarafu laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay inna akramakum cinda allahi atqaakum meeshaad dambay dowladdu u baahan tahay waan isku garanaynaa waa la isku aroosayaa waa la isku abtirsanayaa dhiiggaa laisku bixiyaa qaaraankaa lagu bixiyaa waa lagu qaraaboobaa laakiin intaas wax ka badan ma laha nolosha inuu soo galo sax maa noloshii baan soo gelinay markaan soo isagii baa ina hogaamiyey markuu na hogaamiyeyna meesha inaga tuuray iyo dowyahan ka dhacnay waad u jeedaan waxaan dareemayaa xorriyaddeennii taasaa dishay kow waxaa dilay musuq musuq maasuq soomaali waa meheradeedi kaasna waxa waaye midka labaad ee ina dilay ee ina liqay waay ummaddan wixii loogu shaqayn lahaa wixii faqriga ka saari lahaa inuu qof jeebka ku shubto iska qaato deedna magacyo loo bixiyo inala arrintaasi dowladnimadeen in la bilaabato dhacdhac qaad isagaa iska leh nin raga weeye uu ka samaystay ka faa'iidayso intaa joogtay inayna ceeb noqon inaad wiig joogto laan bangiga inaad wiig oo degma inaad joogto oo aad deedna guri dhisato qof baa igu yidhi wiig baan joogay guri baana ka dhistay hal wiig ayuu guri ka dhistay marka oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay waxaad soo xaalufisay 10,000 oo soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay 10,000 baa faqri kaagana ilaahay ma barakaynayo oo ayagii baa duminaya wayna dumiyeenba way fiiqdeen saad ugu xoolahoodii markaad ku agdhisatay iyagana way fiiqeen markii dambe in xoolahoodaad ku agdhisatay ayagoo baahan marka qabyaalad musuq maasuq oo mushkilada igu weynay ina haysataa musuq maasuqu ma aha kan dowladda keliya maaha gurigu ka soo bilaabanaya bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna
waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyo adeega cusub. Adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan. Facility Information. Adeegan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo dag Google Play ama App Store-ka, ku xirnow IBS Bank.